xilibaano wax garad iyo nabadoona ka soo jeeda gobolka mudug ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go'aanka gudiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland kuwaas oo sheegay in qoondada haweenka ay ka mid noqonayso 4 xubnood oo haween ah warkan waxa magaalada Garoowe caasimadda Puntland nooga soo diray Axmed Xuseen Sheekeye iyadoo maalintii shalay gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer Puntland ay soo saareen jadwalka doorashada kuraasta aqalka hoose 17 kursi oo ka mid ah 37 kursi ee Puntland u matalaya baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan 4 xubnood oo haweenka si gaar ah loogu qoondeeyay odayaal wax garad iyo xilbanaan ka soo jeedo gobolada Mudug iyo Nugaal oo arrinta si gaar ah u khusayso oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi si cad uga soo horjeestay waxaana ay sheegeen in qoondada haweenka ay ku lahaayeen ay ku dareen xubnaha aqalka sare wax ku harsanina aysan jirin qoondadii gabdhaha waa qoondeeyna 6dan iyo 6dan na gabar baa noo joogta goraha sare ee aqalka sarena gabar baa noo joogta uma lihiin beel ahaan حق إن لك قبر كلا نلاكو حجيو بيش عالم إن نلاكو حجي سو مالهن قد يجا دور الشدة ضدبان جو هل كان شو إن نلاكو خصبا مالهن ما دحوينها بدلا إن نلاكو خصبا مالهن وحالو بهاي هاي دولة دا هي مزولين تا إن أوجرتان أرنتا ماشي حق وشرا إيك دورا غرشي قبرها أغلق سلوى نجا قد بين وصدح ما خطر qorshaha hadambe oo aqalka hoose cidii ay qusayso anaga nama qusayso waa naga gudubtay hawshaasi cidii qusaysa la weydiin anaan cidna wax u dhimayn aqalka hoose iyo aqalka sare ma qaata gabdhaha kii hore aanu lahayn waa naga gudbay kan dambana shuqul aan ku leenahay ma jiro cidii qusaysa iyo meeshii la weydiinayo ha la weydiiyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa annagoo beesha Cumar Maxamuuda inaanan aqbali doonin arinta marin habaabinta ah oo gudiga doorashada dadban ee Puntland ay ka soo saareen shalay arimi doorashooyinka xilibanada wixii harsan aqalka hoose ma aqbalayno nama qusayso ma yeeli doono waxaan ka digaynaa Puntland in lagu celiyo isku dhac iyo isqabsi beeleed waxaan ka hadlaynaa anaga beesha Cumar Maxamuud 3 xubnood bay lahayd xubin gabar bay noqotay labadii xubnood oo kalana isimadii iyo nabadoonadii iyo wax garadkii go'aan bay ka qaateen ayagoo isku duuban bay laba beelood waxa yiraahdeen labada xubnaha soo saareen qoraal bay bixiyeen waa isla saxiixeen waa yaalla qoraalkaas qodobka labaadna waxaan u gudbinayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaaso madaxweynaha Puntland baa tahay waxaad soo saartay qoraal la yaab leh gudiga kan adaa ku shaqaada qoray adaana amarka faray waxa shirka kan doorashadan dadban qaybtaadi waad qaadatay adigu madashaa lahayd gabdhaha waxaa lagu eedeeyaa dadka gabdhaha ku khasba dadka inaad ka mid tahay federaal ila UN ka iyo waxa yiraahdaan Cabdiweli weeye raga arimaha ninka ka dambeeya marka qaybtaadi adigu waad soo qaadatay madasha waa lagu ogolaaday 425 inaad jabisid waa lagu ogolaaday waxaad ka keentay waa lagu saxiixay wax maanta la isku haystaa qayb rag leeyahay weey qaybtaadi ma tii isimada iyo nabadoonada iyo wax garad karo gabdhaheennu annaga waa xor hadda waa soo gudbinay doorashaday ku jiraan kuwa kale inay galaan waa ogol lahay loo tartamo waa ogol lahay gabdhahayaga wiilashay waa isugu kaamid gabar riixmayno laakiin waxaan diideynaa in la yiraahdo kuraastayadii oo annagu aanu lahayn maamulkeeda in nala ku maamulaanu diideynaa xasan cilmi jaamac oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada aqalka hoose uga sharaxay gobolka mudug oo arrintaasi si gaar ah uga hadlay ayaa gaashaanka ku dhuftay go'aanka ay soo saareen gudiga doorashooyinku
أنا أقول لبسنا مشرحه أها كرسي جاس وحان كسر قات بيشي دي مرك وجودن بيويك وجودن بيورق هذا الجلسوسي إلا يرى كنسل بعطاي أو قبر بعلو جوب الدليا قبر دي يعني جبوا أنا للسوق راي وحال يرى أطر تما بيشي دي معنا السوق جد بسي وحن السوق جد بينا قبلهن حق بيليهن أنا أقول حق بعلاهي ما قب بيش قبر ده إن حق هذا اللي قطن تو كي جن اللي قطن تو خوفك كدم بهي هدي ملحوينها تهاي هدي معركة جد جان تهاي guddigan qalloocan oo talada qalloocan oo eexada qalloocan waxa uu gaaray ha ka noqdo oo gudoomiyuhu ugu sareeyo sheekay warbaahinta SBC garowe